أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسو دوال ورقة صباحنا مي أعلن سيدة ميديا و صباحنا مي جمعا أخذ بها حساسية نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية كدب صلى وشري حالي مدحوينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو مشرح أيال أفضوبتي عندما كترسن قوة تاليس كان نيسا اياهوي جيسا كوة تاياما كالبهاي مشرح اللي بان عبد الكرين علي قبيري سيراي الى حق اوغال اهي ورباهين توشيغين عبد الكرين واحا او كميدها داد كدعوة داك قدبيي هنان كالو مري كورسيغا هوب ابر لحدن ايه تدوبو او اي دعوة ديسو تالا قدبيغا حالن تغلافات كاية دورشوينكا كاس او سبال مرسان شرعيغا كسو قاتي اغازمها كوميل كاركا اهي اي نيسا dagaal qaba yaasin faray oo lagu tuhmayo in uu gacantiisa ku dilay kraan tahliil isla markaasina waxa uu ka baxsanaya in daacwad lagu soo oogo waxa uuna doonaya in uu kursi boobo isla markaasina si uu xilibaan u noqdo ugana badbaado daacwada waxa ay sidoo kale xuguhu sheegayaan in ninkaani la geeyay taliska nisa ee habar khadiija si loogu qasbo in uu ka laabto daacwada taala guddiga xalinta khilaafaadka ee uu ka gudbiyay kursiga yaasin faray oo ay isku heeb yihiin ninkan la afduubtay oo musharax u ahaa kursiga yaasin faray ee xoog ku qaatay una boobay qorqor haddaba haddii la afduubanayo qofka dacwadda ka gudbiya kursi la boobay sidee ayay doorasho ku dhici kartaa si kastaba ha ahaatee dalka waxa uu ku sii socdaa meel aad u xun isla markaasina waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo tiimka fila soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo oo ay weheliso marwadiisa koowaad ee dalka marwo saynab cabdi macalim ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo uu magaalada dooxa kaga qayb galay furitaanka koobka kubadda cagta ee adduunka ee ka dhacaya dalkaasi madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada dooxa waxa uu kulan la qaatay amiirka dowladda qatar sheikh tamim ayaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ahay oo ku saabsan xoojinta xiriirka soomaaliya iyo qatar iyo danaha ay wadaagaan si loo dardar geliyo iskaashiga wax ku oolka ahi ee labada dhinac faa'iido u leh si kastaba ha ahaatee lama oga madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo in uu soo qaatay lacagtii ugu dambaysay ee uu ummadda soomaaliyeed ku xasuuqi lahaa hase ahaatee ummadda soomaaliyeed iyo midowga musharaxiinta mucaaradka iyo qof kasta oo fahamsan in ay tiim filla soomaaliya dhibaato xooggan ku hayaan dalka ilaahay idinkiis waa laga saari doonaa dalka oo si nadiifa ay ugu baxi doonaan filla soomaaliya dhinaca kale guddiga doorashooyinka dalka oo ka hor yimid dalabkii midowga musharaxiinta mucaaradka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal mudane maxamed xasan maxamed ciro oo haatan ku sugan magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay ayaa ka hadlay tabashada haatan golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ee ku aadan qaabka ay ku socoto doorashada dalka 2021ka master ciro oo gacansaar weyn la leh fila soomaaliya ayaa iska soo jaray hadalladani ciro ayaa marka hore shaaca ka qaaday in ka guddi ahaana ay ka shaqaynayaan sidii ay doorashada ku noqon laheyd mid daafuran wuxuuna tilmaamay in haatan waxa uu koonfur galbeed u joogo ay tahay xalinta cabashada ka timid kuraasta qaar ee la doortay sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu ka hor yimid dalabkii ka soo baxay xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee ku aadan in la hakiyo doorashada socota wuxuuna hoosta ka xariiqay in aysan jirin sabab loo joojiyo doorashada oo uu tilmaamay inay marar badan dib u dhacday guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in aysan dan guud ugu jirin dalka iyo dowladnimada in wakhti kale laga sii lumiyo dadka soomaaliyeed taa macnaheeda waxa ay tahay doorashada waa sii wadaynaa waana boobaynaa qof kasta oo mucaarad ahi xataa musharaxnimadiisa ayaan u diidaynaa anigu ma arko sabab loo hakiyo doorashada in badan baa doorashada dib u dhacday wakhtigeedii ayay kadib dhacday hakin kale oo sii gashana waddanka dan uma ahan dowladnimada dan uma ahan dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday sababta ilaa iyo hadda ay doorashada golaha shacabka u gudageli la'yihiin maamulada hirshabeelle jubbaland iyo puntland wuxuuna shaaciyey inay mar walba ku celceliyaan inay bilaabaan qabashada doorashada hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dood xooggan ay ka taagan tahay qabashada doorashada golaha shacabka oo ay cabasho ka keeneen xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka iyo ummadda soomaaliyeed fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya kursigii loo boobay dhagar qaba yaasin faray oo laga daba tagay lagana yaabo in doorashadiisa la laalo haddaba maxaa soo kordhay imaamka guud ee beelweynta mudulood oo caddeeyey saxiixa rasmiga ah ee kursiga uu ku fadhiyo yaasin faray isla markaasina gebi ahaanba la soo saftay beelweynta waceysle yaasin faray hadda wixii ka bilowdo ma ahan xildhibaan sax ah imaamka beelaha mudulood imaam maxamed yuusuf ayaa si adag uga hadlay doonta ka taagan kursigii uu ku soo baxay agaasimaha kumeelgaarka ee nisa yaasin faray kaasi oo tirsigiisu yahay hob eber 67 wuxuuna ka mid yahay kuraasta golaha shacabka ee doorashadiisa lagu qabtay dhuuse mareeb isla markaasina si ba'an loo boobay
إمام محمد يوسف أيا عدي إن هنان صح أهي أن لو مامولين دورشد قراستا إيادو لغرب مراي نبادون علي جيستا أو مسؤول كأه صحيح كرسي غاسي وحان هل كاني كعدي نيا إن علي جيستا أو أدغا وعيس لي يهي دولة دوحان لي يهي يان لغو سر مني كاسي علي أه قولد قدiga قلافاتك وحان لي يهي ورن ورسادة آن إذن لتوسيني وحا قلدمي أنغا وحان ربنا دولد كردسان هنان صح أهيو يري إمام محمد يوسف imaamka ayaa farin u diray gudiga xalinta khilaafaadka oo haatan ay hortaalo dacwada kursigaasi ay beesha waceysle ku doodayso in la boobay wuxuuna kula taliyay in haqa iyo baadilka ay kala saaraan gudiga xalinta khilaafaadka qoladiina khilaafaadka farta idinku godneed ayaantan waxaa la idinka rabaa inaad wax saxdaan waxaan maqlay reesal wasaare Roble oo idinla dardaarmaya waxaa la idinka rabaa wixii qaldamay inaad saxdaan sidoo kale waxaan cadeynayaa in Cali Jeesto yahay duqa waceysle ayuu yiri imaamka beelaha mudulood si kastaba ha ahaatee kursigii dhagar qabe Yasiin Farey oo lagu tuhmayo dilkii Grand Tahliil iminka waa laga dhigay waxaana saacadaha soo socda laga warsugayaa gudiga khilaafaadka doorashooyinka inay ku dhawaaqaan ninkaasi inuusan ahayn xildhibaan si sax ah ugu guuleystay kursigaasi beelweynta waceysle dhinaca kale muddo dheer kadib ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku soo laabtay magaalada Muqdisho ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta dib ugu soo laabtay xamar kadib sanado badan oo ka maqnaa dalka waxaana garoonka ku soo dhaweeyay xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka Umar Cabdirashiid oo 4 sano la soo dhaafay ka tirsanaa aqalka sare balse dibad joog ka ahaa ayaa sheegay in uu u yimid sidii ugu qayb noqon lahaa doorashada iminka dhacaysa sidoo kale wuxuu si xoogan u dhaliilay qaabka ay haatan wax u socdaan isagoo xusay inuu dalka u baahan yahay samata bixin sida uu hadalka u dhigay dalka xaalad khatar ah ayuu ku sugan yahay awoodii waxaa loo gacan geliyay maamulada iyo dadka doorashada ku hawlan samata bixin ayuu u baahan yahay dalka ayuu yiri dhinaca kale mar wax laga weydiiyey maqnaashihiisa dalka isagoo ahaa senator aan haadirin fadhiyadii aqalka sare ayaa tilmaamay in golahaasi hore loo curyaamiyey isla markaasina imaatinkiisa maanta uu ku soo aaday xilli ku habboona misana xasaasi ah ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Mr. Sharmaarke oo si weyn u dhaleeceeyay marar kala duwan dowladda uu hoggaamiyey madaxweynaha waqtiga ka dhacay farmaajo ayaa la filayaa inuu toos ugu biiro loolanka socda ee doorashooyinka waxaana imaatinkiisa uu imaanayaa xilli uu muran xoogan ka taagan yahay golaha shacabka isla markaasina xaaladda dalka uu meel xasaasi ah maraya si kastaba ha ahaatee muddo dheer ayuu waxa uu ku sugnaa Dubai waxaana laga yaabaa lacagihii lagu ridi lahaa madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yasiin Filla Soomaaliya looga ceyri lahaa inuu Muqdisho kala soo degay dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.